wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland inta jaam xirsiiyay oo maanta soo gaadhay magaalada Ceergaba ee derbi jiifta ku dhaqan magaalada Ceergaba waxay ugu daaqday timaxiiris dharka dhaxanta iyo adeeg caafimaad. Waxaana munaasabadii derbi jiiftan lagu gudoonsiinayay deeqda ay goobjoog ka ahayn barasaafka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay sidduha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag Marwo Faadumo Xaaji Xasan. maanta ay ku beegan tahay 12 Rabiicul Awwal oo maalintii dhalashada Nabiga ah waxaan halkan ku soo dhaweynay wasiiradii wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbi jiifka ah iyadoo ugu soo talagashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta isla markaana maanta la qadaysiiyo timahana laga jaro inta bugtana la daaweeyo halkan inoo joogaa neersankii iyo dhakhaatiirtii markaa waan soo dhaweynaynaa hinda waxaan leenahay ilaahay ajarka ha kuugu daro xasanaadka waa isaguna halkaasi kelmada kooban ka soo jeediyay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska hinda waan ku soo dhaweynaynaa magaalada Ceergaabo waxaan uga mahadcelinaynaa iyadoo maalintii mawlidi nabiga ciidi islaamka ay noogu soo hagaagtay inay caruurta dhaxanta jiifta huna u keento maanta farxadana maanta ay qadaysiiso aad baan ugu mahadinaynaa hawl loo baahnaabay ahayd in waxaan soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hooy iyo boarding yaroo lagu xareeyo caruurtayadu marka waxaan codsanaynaa tallaabada xigtana inay lagu soo talo gasho inay hooyna u samayso meel ay waxna ku bartaan seexdaana wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland hinda jaam xirsi ugu dambeyntii halkaasii ka hadashay ayaa waxaad leedahay kamid ahaa saaka waxaan idin ku imi inaan idin la wadaago dareenkiina oo aan baahiyaadkiina iyo duruufihiina aan dirso oo dhageysto sidoo kale inaan maadaama ay xilli dhaxameedkii tahay finaanada dhaxameed inaan idin qaybiyo in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo maxaan sheegayay rais layaa loo keeno timo jaris loo sameeyo intaas baa socodkaygii ujeedadaydu ahayd waad ku mahadsantihiin inaad goobtan isugu timaadeen waan idinka mahadcelinayaa waxaan ahay maamadiina arrimaha bulshada u taagan idinkana waxaan jeclay inaan codkiina maqlo iyo baahidiina iyo duruufihiina waxaa iyaguna deeqdan wasiirku soo gaarsiiyey ka mahadceliyey derbi jiifta magaalada Ceergaabo waxaan ka tirsanahay qolada baarashayaasha waanu mahadnaqaynaa wasiiradeena oo maanta halkan nagu soo booqatay annagoo isku dhan horta dhaxmihii waa noo keentay hubkii dhaxmaha laakiinse hoy baan haysan waxbarashaa nagu ma haysano laakiinse waanu ku rajaynayna waxbarasha helno waxaan xusid mudan in wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland hindan jaam xirsi ay qada sharaf u samaysay derbi jiiftan ku dhaqan magaalada Ceergaabo waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish Somali Cable TV Ceergaabo.